kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan halkani waa dunida 24 kusoo dhawaada barnaamijkan waan ku eegayno warar la xiriira deegaanka soomaalida si gaar ah warkan ama barnaamijkan waxaan ugu eegi doonaa colaadda deegaanka soomaalida ka taagan ee u dhaxaysa oromada iyo soomaalida gaar ahaan degmada guradhaamoole iyo deegaano kaleeto oo ku xeeran oo maalmihii lasoo dhaafayba ay iska horimaadyo kala duwani ku dhex marayeen bulshada soomaaliyeed ee deegaanadaasi deggan iyo deegaanka oromada maleeshiyaad ka socda oo halkaasi duulaan ku soo qaaday dadka shacabka ah ee deegaankuna ay ka cabanaya halkaas waxaa ka taagan xiisad iyada oo ay jirto arrin ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta keentay marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xaaladu tahay taasi oo ah in muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhacdooyin halkaasi ku soo laalaabtay kadib ay madaxda dowlad deegaanada soomaalida iyo oromadu ka wada hadleen arrimahaasi lana moodayay madmadowgii halkaasi jiray in uu soo gabagabo laakiin middaasi ma aysan dhicin dagaal ayaana hadda halkaasi ka socda muddo saddex beri ah waxaa go'an dhammaan isgaarsiinta deegaankaasi ama degmada guradhaamoole iyo deegaanada hoos yimaada sababo la xiriira dagaalada halkaasi ka socda lama ogo ilaa iyo hadda xaaladda si guud marka loo fiiriyo laakiin wararka qaar oo aan helayno waxay sheegayaan inay dagaalo culusi weli halkaasi kasii socdaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamayana uu khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac intaba uu dhex maray ilaa iyo hadda marka la fiiriyo dowlad deegaanka soomaalida si toos ah ma aysan uga hadlin arrintaasi ee ku saabsan dagaalka wararka hadda laga helayo ama ka imaanaya guradhaamoole gobolkaasi deegaanka soomaalida waxaa sheegayaan in halka uu dagaal weli ka taagan yahay saan hore idinku sheeg dagaalka ayaa waxa u dhexeeya qowmiyadaha soomaalida iyo oromada oo halkaasi wadadega marka lagu leeyahay meesha ay xaaladu ka bilaabatay waa deegaan hoostaga degmada guradhaamoole oo la sheegay ilaa 4 kilomitir inuu degmada u jiro taasi oo ay oromadu deganayd kana tirsan deegaanka soomaalida taasi wax dhibaato ma leh oo deegaanada kala duwan marka xuduudaha u dhow yihiin waa ay jiraan deegaano noocaasi oo kaleta dad ka mida bulshada degta guradhaamoole sidaasi la mid ah deegaan aan saa uga sii fogeyn ayaa gudaha deegaanka oromada ku yaalla oo ay iyagu degan yihiin deegaan ahaan loona aqoonsan yahay kana tirsan ismaamulka dowlad deegaanka oromada dagaalka marka la fiiriyo waxa uu u dhexeeyaa labadaasi qowmiyadood ee soomaalida iyo oromada oo halkaasi wadadega iyadoo ay weli go'an tahay isgaarsiinta guud ahaan deegaanka sida ay sheegayaan dadka deegaankaasi shalay waxaa la gubay guryo waxaana dagaalkaasi ka dhashay baraka xilli ay dadku ku jiraan inkasta oo dhulkaasi uu yahay dhul iska barwaaqa oo inta badan dhibaatooyin dhinaca abaaraha aan la soo dirsin haddana waxaa jirta xaalad guud oo maanta dunida geeska dowlad deegaanka iyo Itoobiyaba ka jirta taasi oo ah arrinta sixir bararka iyo sidoo kaleeto abaaraha iyo saameynta ay yeesheen dadku iyagoo xilligan arrintaasi ku jira haddana colaadan in ay dadku dareemayaan oo colaadan ay ku dhacday waxay tahay mid halisteeda leh dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan waa wax ka weydiinaynay aan wax ka weydiinaynay aan wax ka weydiinayna ay ka dayrinayaan hase yeeshee faahfaahinta sidaa ay wax u dhaceen way adag tahay in la helo maadaama ay isgaarsiintu go'an tahay marka la fiiriyo labada deegaan ama labada dhinacba xiriirro kala duwan oo aan la samaynay ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah ama cid aan si toosa arrintaasi in ay uga hadasho ama aan wax uga weydiino ay noo suurto gashay laakiin dad kaleeto oo kala duwan oo meelo kala duwan jooga oo aada uga warhaya dadka deegaanka eheladooduna joogaan oo nala soo xiriiray ayaa noo sheegay in ay halkaasi xaalad culus oo cakirani ay ka jirto haddaba marka la fiiriyo waxyaabaha yaab kale ee halkaasi ka taagan deegaanka soomaalida inta badan waxaa jira weeraro ay ku soo qaadaan maamulada kale ee deriska la'ah
waxaad wada ogeydeen dagaalkii canfarta iyo Soomaalida ee deegaanada dhowrka ee canfartu dhawaan kula wareegtay haddana aad moodo in aan wax rajo ah ba yaraatay loo haynin dadkii deegaanadaasi degana marka laga reebo degmo dhawaan lagu dhawaaqay oo dadka qaar oo naqdiye siyaasada dowlad deegaanka masuuliyiintooda ee ku sheegeen in ay tahay sabirsiin saddexaasi degmo oo la siiyay canfar in lagu sabirsiinay laakiin meel ay dowlad deegaanku arintaas ku xaqiijiyeen ama madaxda ugu sareysay ma jirto waxa kale oo marar kala duwan soo noqotay dhinacan gobolka faafan tul guuleed iyo dhulkaas in ay dagaalo oromada iyo Soomaalida ku dhaxmari jireen dhibaatooyin kala duwan mar walba ay ka dhalan jireen inkasta oo sanadihii ugu dambeeyay arintaasi ay xagaas ka istaagtay waxa hadda taagan arinta la xiriirta ee Guradhaamoole Guradhaamoole waa deegaan muhiim ah istaraatiiji ah ee dad badan oo Soomaaliyeed xuduud la leh deegaanka oromada hore gobolka Liibaan uga tirsanaan jiray hadda daawo la raaciyay ee xuduud dad isdhalay oo ehel ah oo waxa weeye wax walba ka dhaxeeyaan ay deegaanka oromada qarniye ahaayeen ma aha wax waqti dhow xitaa haddana saasoo ay tahay inta badan dadkaasi ma aysan jirin wax dhibaato ah laakiin dhibaatada jirta waxay tahay iyada oo laga faa'iideysanayo xaaladda xilligan Itoobiya ka jirta in maamulka oromadu uu muddooyinkanba waday dhulbalaarsi meelaha caqabadaha ugu weyn ay wajahayaan dadkuna ay yihiin xuduudaha uu deegaanku leeyahay loona baahan yahay in wax laga qabto mas'uuliyiinta deegaanku dadka shacabka iyaga ayaa ka mas'uuliyey deegaanka dhulkiisa inta waxaana loo baahan yahay in ay sameeyaan falcelin degdeg ah marka ay dhacdooyinkan oo kale ta dhacaan dhowr maalmood kadib ciidamada deegaanka inay gaareen baa la sheegay halkaasii hawlgallada halkaasi ka socda sawirada iyo muuqaalada naga soo gaarayay waa kuwo aad iyo aad nafta iyo niyaduba ay diidayaan oo aan halkan la soo dhigi karin xitaa baraha bulshadu aysan ogolayn marka la fiiriyo qaabka ay dadkaasi u dhimanayaan ama u dhaawacmayaan ama xaaladii ay tahay sidaas darteed dadkaas in la badbaadiyo ayay u baahan yihiin madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu waa in ay si degdeg ah uga jawaabaan xubnaha ku metela deegaankaasi siyaasadda haday noqoto federal iyo ee arinta la xiriirta dowlad deegaanka intaba Soomaalidu waxa ku maamada geel curad baa loo tuba marka adigu aad istaagto yaa laga rabaa in aad dhinacii federal iyo deegaanba aad wax uga raadiso dadkaagii oo aad difaacdo waxbana kuu tarimaysa mas'uuliyadda haddaan dadka difaacin madaxda deegaanka Soomaalida waxa laga rabaa inay dadkooda difaacaan inay deegaanka difaacaan inay dadkiisa difaacaan dhulkiisa difaacaan tusaale ahaan dhulka hadda dadka lagu leenayo oo dagaalku ka socdo oo Roma ay ku leenayso waa dhul istaraatiiji ah oo beerelay ah oo dadkan kafacay lahaayeen oo deganaayeen laakiin maadaama ay deegan ay ku dhaxleeyeen deegaanka ay u arkaan iyagu inay iyagu leeyihiin dhawaana waxa iman doonta dhulkan deegaankana uu ka tirsanaa Guradhaamoole iyo degmooyinka kale ee ku xeeran baa la dhihi doonaa bari waxay ka tirsanaayeen xagga ilaan hadii madaxdi dowlad deegaanku ama Soomaalida ee federaalka ku metelay dadka shacabka aysan ka dhidhiin oo aysan ka hadlin xilliga xaaladu ay kulushahay ee qabowdahay yaa wax ka qaban goorma wax laga qabanaya marka waa mid laga rabo dhammaan madaxda dowlad deegaanka inay arintaasiyada ah talaabo degdeg ka qaadan dadka shacabka ee deegaanadaasi kadib markay arkeen xaaladu sida ay tahay culayska saaran dagaalo ku soo noqnoqday waxay go'aansadeen inay isdifaacaan naftooda iyo diintooda iyo maalkooda iyo deegaankoodabana ay difaacdaan waxaana rajaynaynaa in ay guul gaaraan sidoo kale tan ay madaxda deegaanku arintaas iyada ah wax ka qabato oo ay isku day ka sameeyso ama talaabooyin degdeg ah ay ka qaadaan waa mahadsantihiin tan iyo kulanti dambe adduunidoodin leh nabadgelyo